dowladda dalka Itoobiya ayaa ku eedeysay ciidamada Tigreega inay ballaariyeen dagaalka dib uga soo cusboonaaday jihooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin soodinta galbeed ee dalkaasi uu la wadaago dalka Suudaan ee dariska la ah. war qoraal ah oo Arbacadii soo baxay ayaa lagu sheegay in jabhado cusub oo dhanka galbeed ka jira inay qaadeen tallaabooyin ka dib markii weeraradii dhanka bari ee magaalada Kobo aysan qaadin qorshaha qowmiyadda Tigreega. ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxay ciidamada Tigreega ee eedeymaha loo soo jeediyay, balse markii horeysay sarkaal sare oo ka tirsan Tigreega Gachagua Reda ayaa ku eedeeyay maamulka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed inuu doonayo in uu sii calaamiyeeyo colaadda isagoo u diray 10,000 oo askari dalka ay dariska yihiin ee Eritrea. BBC-da si madax bannaan uma xaqiijin labada sheegasho, balse tani waxay calaamad cad u tahay in rabshaduhu ay sii xoogeysanayaan oo ay sii fidayaan kadib markii ay soo laba kacleeyeen iyadoo ay burburtay toddobaadkii hore xabad joojin socotay 5 bilood. qaar ka mid ah furimaha cusub ee ay dowladdu sheegtay ayaa ku yaala galbeedka gobolka Tigreega, halkaasoo ah goob lagu muransan yahay oo ah aag ay hadda maamulaan ciidamada Amxaarada kuwaasoo daris la ah Tigreega iyo ciidamada federaalka. ciidamada Tigreega ayaa doonaya in deegaanka lagu soo celiyo sidii uu ahaa dagaalka ka hor, balse ciidamada Amxaarada ayaa dhankooda sheegay inay taasi wax macquul ah ahayn, iyadoo dhankooda tilmaamay in dhulkaani ay iyagu lahaayeen oo ay Tigreega kala wareegeen markii ay awoodda badan ku lahaayeen siyaasadda guud ee Itoobiya.